dugsiyada nuuraddiin iskuulis. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ومع العبد عاوية هي مادة سوشيالكا فصلنا لبعض دوكسية نور الدين كبها هي هبك أونلاين كا وحيدير رجينا يا خير وحيدير رجينا يا عافمات وحيدير رجينا يا وحك صوفي عن والد أرضي وحندما تيجي فريا وين رعنا ترى دخاتيرتا هي ترى جودك عافماتك adigaa badbaadi qoyskaagaa badbaadi qarankeenaa badbaadi marka insha allah intaba waynay samaynaa waxaan idin leeyahay ramadaan mubaarak waayahay waxaan ardayga geli doonaa casharkeennii chapterkeennu waxa uu ahaa oo uu ku saabsanaa the school environment chapterkeenna ciwaankiisu deegaanka dugsiga waxay noogu sii xigay the school location meeshuu iskuulku ku yaallo oo ay ka mid ahaayeen coastal area okay mountains hills kuwaas ay ka mid ahaayeen waaye waxay noogu sii xigay ardayay the four seasons of the year afarta xilliya sanadka waxay soo dhiganay spring oo gugi ahaa guga waxaynu kusoo dhiganay ardayay wuxuu ahaa gugu baynu idhi waa xilliga roobka aynu hello waa xilliga xooluhu dhalaan waa xilliga doogu soo baxo waayahay waa xilliga la beero maxaan ku dhaha midhaha waaye waxaynu kusoo xigtay wuxuu ahaa summer season ama xilliga xagaaga dabayl baa jirta baynu idhi daaqiina wuu qallalaa oo wuxuu isu bedelaa midab hurdiya waayahay dadkuna waxa ay goostaan midhahooga qaarkood waay haddaba maanta waxaan gelaynaa autumn season ama autumn season waa xilliga dayrta waayahay autumn season the picture below shows the autumn season lasts from September to December. In autumn, there is a good rainfall and the climate is little hot. The farmers cultivate the farms again. The farms again. Pasture grows and eventually becomes grass. There are a lot of wild fruits in this season. Some of the livestock deliver in autumn. In this season, enough water is available for the animals. So, autumn season. kelmadda autumn season labadaba waa loo akhriyaa laakiin tadhacda inagu ma qaadine autumn season ayaynu qaadanaynaa the picture below shows the autumn season lasts from September to December. In autumn, there is a good rainfall and the climate is a little hot. The farmers cultivate the farms again. The pasture grows and eventually become grass. There are a lot of wild fruits in this season. Some of the livestock deliver in autumn.
In this season, enough pasture is available for the animals. Aan ku soo celiya ardayay. Autumn season. The picture below shows the autumn season. The autumn season lasts from September to December. In autumn, there is a good rainfall. There is a good rainfall, and the climate is little hot. The farmers cultivate the farms again. Pasture grows and eventually becomes grass. There are a lot of wild fruits. There are a lot of wild fruits in this season. Some of the livestock deliver in autumn. In this season, enough water is available for the animals. waayahay ardayay maanta waxaynu qaadanaynaa xilli la yidhaahdo the autumn season. The autumn season waxaa la yidhaahdaa waa xilliga dayrta. ardayay bal waxaad isku daydaan inaad sheegtaan afarta xilli ee sanadku ka kooban yahay. labadii ay soo dhigannay bal hadda isku daya in aad sheegtaan kii koowaad iyo kii labaad. waayi ardayay kii koowaad waxay nidhi wuxuu ahaa xilliga guga. xilliga guga ardayay waxaa jira bay nidhi roob ayaa da'a. waayahay dhulku wuxuu isu beddelaa cagaar ama daaqu wuxuu isu beddelaa cagaar. haddii markaa meeshaasoo kale aan la daaqin oo xoolo aanay daaqin caws bay iska sii lahaataa. halkaa cawska leh ee jiilaalkii cawska lahayd cawska laftiisii uunbaa hadhow toole iyo daaqii iyo bastarkii uunbaa becomes green. wuxuu noqonayaan grass ama green akhtar buu noqonayaa. sidaa daraaddeed ardayay haddaba waxay nidhi xilliga guga reemiyigu way ciyaaraan waxayna qabsadaan ciyaaro dhaqameed ayay qabsadaan. ciyaaro dhaqameedka ay reermiyigu ay qabsanayaan waxay u qabsadaan xilligaa li'annoo ma jirto shaqo badani. biyihii way dhow yihiin. biyihii aad bay u dhow yihiin. biyaha u dhow iyo xoolihii oo aan meel fog la geynaynin oo meel yaroo dhow, taasi waxay sababaysaa in ay ciyaaraan oo ay farxaan xilliga. waa adiga maalinta khamiista oo kale kaba soo qaad iyo maalmaha kale isku shaqo ma tihid. maalinta khamiista waxaa laga yaabaa inaad kubadda soo ciyaarto inaad li'annoo iskuul iyo madarasadi ma jiraan. iyaguna haddaba waa sidaas oo kale waxay xilligaa u ciyaarayaan. ma jiraan xoolo meel fog la geynayo ama xoolo la rarayo ama xoolo la waraabinayo, waayo waa gugi oo wax walba waxay ka helayaan meel dhow. The picture below sawirkaa hoose ardayay sawirkaa hoose waxayna tusayaa baa lagu yidhi the picture below shows the autumn season. wuxuuna tusayaa xilliga maxaan ku dhahdaayay dayrta. waayahay in autumn season there is a good rainfall. haddaba waxaa jira baa lagu yidhi xilliga xagaaga waa xilliga labaad ee roob fiican ado. xilligii hore gugu ahaa ka labaadna waa in autumn season lastas isagu waa dhammaadka September iyo ilaa December. waa dhammaadka September oo bisha 9aad ilaa iyo December oo bisha 12aad. sidaas intaas u dhaxaysa waxa la yiraahdaa waa dayr.
in autumn there is a rainfall baa lagu yidhi waxaa jira roob fiican baa jira and the climate cimiladuna is a little hot way yara kulushahay xilliga dayrta cimiladuna way yara kulushahay the farmers beeralaydu cultivate their farms again mar labaad waxa ay qodaan beerta cultivate the farms again cultivate the farms again mar labaad ayaabay qodaan beertooda sababtay u qodayaan waxa weeyaan gugii waa tii la qoday kii gugii waxa la goostay xagaagii bay ahayd ka dayrtana waxa la goosan doonaa markay dayrtu dhamaato intuuna jiilaalku una soo gelin saasay wadayaan lianno markaa beertii sanadkii waxa la beeri karaa hadday laba roobo fiican hesho laba jeer ayaa beerta la beeri karaa pasture grounds waxa baxada and eventually dhamaadkana become grass wuxuu isu bedelaa maxay eventually ugu dambayna becomes grass wuxuu noqdaa doog way and eventually waxa xaqiiqa become xaqiiqa ahaan becomes grass wuxuu noqdaa doog there are a lot of wild fruits haddaba ardayay waxaa jira midho wild waxaad ku taqaaneen duurjoog midho duurjooga miyaad maqasheen waa midhaha haddaba wild animals waxaa la yidhahdaa midhaha aan cidna beeranin qofna uuna kugu qabsanayn ee ilaahay uu ka soo saaray maxaan ku dhahdaayay dhirta miyaad garanaysaan ardayay baasha maad taqaanaa wild fruitska ama midhaha maxaan ku dhahdaayay aanay cidna beeran waxaa ka mid a hohobta waad aragteen ardayay hohobta waad aragteen waa yahay wild fruits waa qaraab exactly waa yahay there are a lot of wild fruits waxaa jira qaraab badan qaraabku haddaba ardaya waa maxay qaraabku ardaya waxa weeyaan waa midho aan cidna beeranin haddii aada cunto ood gurato ayna cidna kula hadlayn ardayay berigii hore marka ilmuhu adhiga uu raaco soo mataqaanaan adhiga la raacayo waa shaqada miyiga shaqooyinka ugu muhiimsan xoola raacid haddaba adhiga la raacay ilmaha adhiga raacay qadaa loo geeyaa inagu dhirteennii ardayay waynu dabar jarnay dhirteennii innagaa gam ka dhignay therefore wild fruits ama qaraabkii wuu ku yaraaday dhulkeennii wuu ku yaraaday sababtu waxa weeyaan geedihii markii aynu goynay qaraabkuna inta badan wuxuu ka baxaaba geeda gaagaaban ayay ahaayeen iyo geedaha waaweyn labadaba uu ka baxaa markaynu jarnay dhirteennii dhirtii yaryarayd ee xididka jilicsanayd sida midhacaanta hohobta dhafaruurta madheedhka waxaasoo kale waxa qaalla tegay biyihii iyo dabaylihii baa baabiyey markii aynu dhirtii waaweyneyd ee ka difaaci lahayd defenska u ahaan lahayd aynu goynay inagu deedna berigii hore ilmuhu markuu adhiga raaco mabuu soo qada doona jirinba wuxuuba ka dhargi jirayba midhaha gomboshaacun midhacaan cun hohob cun yicib cun dhafaruur cun madheedh cun hangeeyo cun gacayro cun waxaasoo dhan maxay kale ahay waarig cun waxaasunbuu ilmaha yari waxaa idiin sheegayo dhamme arday idinku inaydaan arag baa laga yaabaaye waa qaraabka waa midhaha aan cidna beeran weliba waxaa la sheegaa ardayay dadkeennii hore sababtay u caafimaadka fiicnaayeen waxyaabaha ay cuneen waxaa ku jiray dawooyin dabiiciya ardayay markaa waxa weeyaan markaan inagu dhirteennii goynay ee aynu dhuxusha ka shidnay aada iyo aad ayay u dabargo-een dhirteennii wanaagsanayd ee wax inooga bixiyeen in this season waa yahay in this season xilligan
some of the livestock deliver xoolaha qaar baa dhala kuwii hore gugay dhaleen qaarna dayrtay dhalaan waa yahay in haddaba ardayay u fiirso dayrta qaar baa dhalay gugiina qaar baa dhalay laakiin samarka xagaaga iyo jiilaalka inta badan xooluhu ma dhalaan neefka hadduu jiilaalka dhala ardayow jiilaalku waa xilligii waxaan nidhi ayna biyo jirin no posture no water no rain waxaasoo dhan ma jiraan therefore ardayay haddaba waxa weeyaan labadan xilli waxay xooluhu u dhalaan waa xilli daaq la helayo oo biyo la helayo therefore ilmihii yarana wuu koraya hooyadiina waxay helaysaa daaq fiican laakiin hooyadii hadday daaq fiican weydo ilmihii yarana caano fiican hooyadii ma siin karto waayo ardayay waxaa lagu yidhi some livestock qaar ka mida xooluhu ayaa deliver dhalaa in the autumn xilliga dayrta in this season xilligan enough water biyo ku filan baa is available for the animals ay xayawaanka u diyaara ama ay xooluhu ay helayaan aan ku soo celiya ardayay autumn season the picture below sawirka hoose shows wuxuu ina tusayaa the autumn season xilliga dayrta the autumn season xilliga dayrtu lasts from September to December waa dhammaadka September ilaa iyo December bisha 9aad dhammaadkeeda ilaa iyo bisha 12aad waxa lagu jiraa ardayay waxa lagu jiraa dayr in autumn there is a good rainfall waxa jira xilliga dayrta roob fiican baa daa marka arday waxaad ogaataan haddii gugu uu doo wadankeena xilligii springii uu roob doo dayrtana uu roob kala fiican doo sanadkaasi waa sanad barwaaqo biyo badan and the climate cimiladuna is little hot way yara kulushahay the farmers beeralaydu cultivate waxay qodaan the farms beertay qotaan again mar labaad pasture maxaan ku dhahaa daaqina grows waa daaq baa baxa and eventually dhammaadkana becomes ama gabagabadana becomes grass wuxuu isu bedelaa ugu dambeyn wuxuu isu bedelaa eventually ugu dambeyntii becomes grass wuxuu isu bedelaa doog there are waxaa jira a lot of white fruits qaraab badan baa jira in this season xilligan waa xilliga qaraabku baxo anigaygaasi arday waxaan ku garan jiray inay xilligaasi dayrtay markii hooyada ii sheegto sometimes halkeena yare magaalada dhinacyadeeda berigii hore inka lagu ciyaari karo dee waa wada beer iyo wada bahalkii waa lagu soo ciyaari jiray inkastay dhibaato ahayd dee qof waa la ku heli karo marka halkaa yar markaan kusoo ciyaari karo markaan kusoo ciyaarayno waxaan arki jiray bahal cambuul la yidhaah oo baxday oo macaan waa geedka waa bahasha yare waa qodaxda yare dabada buuran leh taasaanu jeebadaha kusoo guran jirnay meelaha yare magaalada agteena halkan yare dhinacyada magaalada therefore waxaan garan jiray inay tahay xilligii dayrta in this season xilligan haddaba enough water biyo ku filan baa is available for the animals xayawaanka u diyaara ardayay insha Allah maanta halkaas ayaynu casharkeena ku joojin doonaa waxay idin rajaynayaa caafimaad waxay idin rajaynayaa wax kasta oo fiican insha Allah waa inaynu talada dhakhtarka qaadanaa taasi adigay ku badbaadinaysaa qoyskaagay badbaadinaysaa qarankeennay badbaadinaysaa kuntiya gabagabadii waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.